wasiirka wasaaradda waxbarashada Abshir oo Yuusuf Ciise iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Dr. Maxamed Cali Faarax oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ee magaalada Garoow ayaa ku dhawaaqay in imtixaanka shahaadiga ee Puntland laga soo hormariyay xilligi hore loo qaadi jiray. Imtixaanka ayaa sanad kasta loo fariisan jiray 19ka bisha shanaad. Imtixaankan ayaa laga soo hormariyay xilligi loo fariisan jiray muddo hal asbuuc ah. Waqtigaasi oo laga dhigay 12ka bisha shanaad 2018 sida ay shaacisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Arintan ayaa wasaaraddu ku sababaysay kadib markii ardayda iyo macallimiinta dugsiyada ku yaala xeebaha bari ee Puntland ay cabasho ka muujiyeen kulayl daran iyo bisha Ramadaan oo fooda nagu soo haysa. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir oo Yuusuf Ciise ayaa warbaahinta arintaasi u faahfaahiyay. Wasaaraddu markay aragtay xaaladda magaalooyinka xeebaha ah ee badda cas ku yaal ay aragtay arday badan oo tiradoodu aad u badan tahay oo giraya imtixaanka shahaadiga ee sanada kan, isla markaana la tashay ay la yeelatay maamulka wasaaradda waxbarashada iskuulladeeda xeebaha ku yaal, gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxaa la go'aamiyey in imtixaanka oo qorshihiisii hore ahaa in la qaado bisha shanaad 19-keeda 2018-ka, Ramadaankuna uu soo gelayo bisha 7-keeda. Waxaa la soo hormariyey imtixaanku inuu bilowdo bisha shanaad 2018-keeda 2018-ka maalinta Sabtida ah, si imtixaanku u dhammaado bisha shanaad 7-keeda oo ah maalintii uu soo gelayo Ramadaan. Qodobka labaad, in imtixaanka naqliga ah ee dugsiyadu ay qaadaan bisha 4-keeda la qaado 2018-ka, ugu dambeyn uuna dhammaado bisha shanaad 3-deeda 2018, isla markaana loo diyaar garoobo imtixaanka shahaadiga ah oo bilaabmaya bisha 3-deeda 2018. Waxaana iskuullada dhammaantood lagu adkeynayaa in jadwalkaas la soo dejiyey iskuul waliba runtii uu ku dhaqmo oo imtixaanka maqaligaana waqtigaa la qaado imtixaanka shahaadigaana loo diyaar garoobo. Qodobka saddexaad, sanad dugsiyeedka 2019-ka waxa uu furmi doonaa haddii alla idmo bisha 8-deeda 2018 dhammaan dalka oo dhan. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garoowe.